السلام عليكم دعوه ديال ملك استوديو تيمبا وانا دي سلامي شكدان مقعيده وحال لها قفرقد يقضب حوين شكد وحي كسابسن تهي وقبر مسيرتي كدبنا ننكيد قبتي وحي نكو بلاوان ايسا وحي ورددي كسو توستي يدا او نحم قوران ايسا رياءات وعبسي بدن وحينا اركتي يدا او قوفقار اهل السو تاقي لان الدونا ان لغو فوليو حق قصغاس اه مالاها وحي اهان لهيدي البرقسيادي وقدن بيه نلوش يدا هدي ايسان اندها كالقادي لهين inta a'uudu billahi satay oo sheydaanka iska naartay ay si taxadar leh u soo fadhiisatay qolka mugdiga badan ee hadana aadka cariirigu u ah si tartiib ah iyadoo gacmaha ku raadinaysa meel ay fariisato ay darbi ku santeecsatay iftiin aad u yar oo qolka ay ku jirta kasoo gelaayo dulal aad mooda cirbad dulalkeed waa meel albaabka wax yar ka koreeso waa meesha kaliya ee aan indhaheeda ka jeesaneyn wax yar kadib waxaa maxaabiistii laga wada qaaday ooda waa xilliga ay qadada cuni jireen waxayna xabsiga dhexdiisa ka galeen safaf dhaadheer waa maalinkeedii saddexaad ee ay xabsiga ku jirto welina nolosha xabsiga waxba kala ma qabsan markii ay ku soo laabatay qolkii yaraa ee xabsiga ayaa loo sheegay in uu jiro qof soo booqday oo raba in uu la hadlo waa la soo waday waxaana la keenay meel ay ku taalo daaqad aad u yar oo maxaabiis badan oo dumar ah fayl ugu jiraan qofba mar ayaa la wacaya wuxuuna haystaa wax ka yar 10 daqiiqo si uu qofka xabsiga ku soo booqday uu ula kulmo waxa ay ka fikiraysaa cidda ay noqon doonto qofka xabsiga ku soo booqday maryamo jaamac markii la wacay oo ay daaqadii istaagtay ayay waxay aragtay in ay tahay qofka soo booqday ayaan xirsi ayaan waa gabar ay saaxiibo ahaayeen maryan dirisna ay ahaayeen mana aysan haysanin waqti badan oo ay isku wareystaan sidaas darteed waxaa hadalkii bilaabay ayaan iyada oo dhinacyada iska fiirinaysa waxay hadalkii ku bilaabday maxaa kugu kalifay in aad waxaan oo dhan samayso maryan oo aan wax jawaab ah bixin ayaa waxaa ka soo haray indha ay ilini buuxisay iyo weji murugi ka muuqato ayaan waxay sii wadatay hadalkeedii iyada oo leh dadka xaafadda oo dhan way yaaban yihiin waxa laga wada sheekaysanayaa waa hadalkaaga iyo akhbaartaada iyo waxa aad samaysay isla markii maryan inta daaqadii u soo dhawaatay ayay waxay ku tiri waa sidee xaaladda axmed hadda siduu u yaalaa caafimaadkiisa ka waran ayay ku tiri maryan gadaasheeda waxaa ka baxaya bulxan iyo sawaxan iyo buuq iyo hadallo taagtaag ah oo aan xushmad lahayn waxaana qaylinayo maxaabiis badan oo gadaasheeda fayl ugu jiro ayaan waxay kala furtay boorso ay garabka ku sidatay waxayna ka soo bixisay baqshad baqshaddiina waxay siisay maryan waxayna ku tiri warqaddan waxaa soo qoray axmed wuxuuna u soo qoray ciidanka ku soo xiray iyo maxkamadda berri subax lagu soo taagi doono ee akhriso hadda adiga ayaan kuu keenay haddana nabadgelyo waan kaasii tegayaa ayaan ku tiri kadib ayaan way iska baxday maryan waxay ku soo laabatay qolkeedii yaraa ee mugdiga ahaa maryan waxaa soo gashay rajo yar markii ay heshay warqaddaas uu axmed soo qoray waxayna ka welwelaysaa warqaddan uu axmed maxkamadda u soo qoray iyo waxa ku qoran waxay indhaha ku haysaa magaca ku dul qoran baqshadda la siiyey far waaweyn ayaa dusha sare looga qoray ka socoto axmed sheekh cabdulaahi ku socoto cidda ay qusayso intii aysan baqshadda kala furin ayay waxay si wanaagsan u fiirisay magaca axmed waxayna dib u soo xasuusatay yaraantiedii iyo sidii ay axmed iskula soo koreen haa waxay xasuusatay taariikhdeedii oo dhan iyada oo yar ayay aad uga heshay habdhaqankiisa xilligii dugsiga waxay ahaayeen kuwo isku cashar ah labadooda waxaana la dhihi karay halkaas ayuu ka unkaday xiriirka mugga weyn le ee u xuubsiibtay in dhidibada loo aas-aaso guri iyo reer ay ku midaysan yihiin walow uusan maryan aabbaheed la jeclaysan in ay la aqal gasho axmed oo dhallinyaro markaas ahaa haddana dhaqaale buuran aan gacanta ku haysanin haddana arrintu waxay ahayday mid ay ayada iska go'ansatay aabbaha dhalay maryan wuxuu ku yidhi axmed waa wiil dhallinyaro ah waxbana ma haysto kaamana caawin karo wax walba oo aad u baahato wax allaala waxaad u baahatana kama helaysid laakiin wax walba maryan waxay ka doorbiday in ay guursato axmed mar-un oo ay ayada iyo axmed mar-un dadab galaan bilowgii hore ee guurkooda waxay la koosadeen nolol adag duruuf haddii ay ahaan laheday ama dhaqaale xumo waxaa soo baxday nin walba wixii uu qari jiray iyo dabeecaddiisa dhabta ah waxaa xanuunsaday maryan aabbaheeda oo isbitaal la dhigay mana jirin wax hanti ah oo uu lahaa aad buu u sakaraaday mana jirin cid gargaar la garab taagneed waxaana u soo haray axmed iyo maryan oo iyaga naftirkooda xaalku ku xun yahay ugu dambayntiina maryan aabbaheeda wuu geeriyooday wuxuuna u geeriyooday xanuunkii muddadan hayay oo uusan u helin daawadii ku habboonayd maryan nolosheeda waxay soo martay maalmo kaloo mugdi ah waa markii ay xaamilo noqotay wuxuuna ilaahay ugu deeqay in ay wiil ku curato maryan oo mar walba qoyskeeda aad uga taxadiri jirtay waxay aheeday marwo daacad u ah ninkeeda in ka badan inta ay nafteeda u duceyso ayay ninkeeda u duceyn jirtay waxa ayna ka fikiri jirtay qaab walba oo uu horumar ku gaari karo
waxayn guud ka saaran jirtay qalad walba iyo gaf walba oo labadooda ka dhex dhaco. Kadib xaaladoodii qoys ahaaneed way iska soo hagaagtay. Maalinba maalinta ku xigto Axmed wuxuu helayay shaqadii hore ka fiican. Axmed wuxuu bilaabay amaba uu galay maalmihii noloshiisa ugu fiicnaa. Waxa uuna la shaqaystaa ganacsato dekadda ay alaabo uga soo degaan. Waxa uuna iibsaday dhul uu milkiyadiisa asiga leeyahay, waa uuna dhistay, wuxuuna dejiyey Maryan oo markaas u dhashay Axmed 3 wiil. Maryan waxay aaminsanayday farxadda qoyskeeda in ay dhammaystiran tahay, balse waxaa wax kasta isbeddeleen markii ay Maryan maqashay hadalhaynta xaafadda ku jirta oo ah in uu Axmed damacsan yahay in uu xaas labaad la guursado Maryan. Filanwaaga iyo warkaasi kidiska ku noqday ayaa sababay in ay maskaxdeeda xamili weyso, waxayna habeenkii ugu horreysay ee ay Axmed aragto weydiisay hadalladaas waxa ka jiro. Hadalladaas oo ay kasoo maqashay magaalada, asigoo dhoola cadeynaya ayuu wuxuu ku yiri, ninka ragga ah waxaa u bannaan 4 xaas. Hadalkaasna wuxuu si cad u ogeysiiyey Maryan damaca ku jira ninkeeda, waxayna isweydiisay maxaa dhacay oo uu ninkaa kugu qanci la'yahay. Qasab miyaa markii ay ragga xoolo yar helaan in ay dumarka badsadaan? Wuxuu arrinkan kaala tashan waayey, maya adiga horta yaa tahay, naag saddex dhal ah ayaa tahay. Haa sax, balse taas qalad ma ku leedahay? Intaas iyo inka badan ayaa maalin kasta maskaxdeeda ku wareegsanayay Maryan. Hadalkaana xaafadda ayuu aad ugu faafay. Xaaladda oo halkaas maraysa ayaa Maryan waxaa ka xanuunsaday wiilkeedii curudka ahaa. Maalmahaas Axmed wuxuu isku diyaarinayay in uu galo aroos cusub. Guriga kama casheeyo oo waqti dambe ayuu imaadaa wuuna soo seexdaa. Subaxdiina dhaqsi ayuu ka dheelmadaa. Maryan aad ayay uga warqabtay qabanqaabada arooska Axmed oo gabdha diriskeeda ah ayaa u soo tabinayay oo markaas ay sheeko wadaag ahaayeen. Haa, Axmed wuxuu guursanayaa gabar xaafadda dhinac ka deganeyday. Waa gabar aad u da'yar, waxayna dhigataa iskuul. Waa gabar ay Axmed qaraabo kore ahaayeen. Waa subaxnimo jimca ah, waa maalinkii uu Axmed aroosayay. Xaflad weyn oo si heer sare ah loo agaasimay ayaa lagu dhigay guriga reerka gabadha, halkaas oo lagu ballansan yahay subax hore in uu ka dhaco meherka Axmed iyo Sahro. Isla subaxaas waxaa xanuunkii ku sii saa'iday Maryan wiilkeedii curudka ahaa. Maryan waxay wacday telefoonkii Axmed balse lagama jawaabin oo cid qabanaysa ma jirto. Maryan oo kaligeed ah ayaa isbitaalkii ula carartay wiilkeedii xanuunsanaa. Maryan waxay guriga uga tagatay iyo labadii caruur ee kale, gabar ay diris ahaayeen, ay saaxiibana ahaayeen. Haa, waa ayaan xirsi si ay uga sii warqabto labada wiil ee kale, gurigan ay kor uga ogaato. Maryan isbitaalkii markii ay cunuga geysay, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen wiilkan yar in uu caawa isbitaalka jiifan doono. Maryan oo isku buuqsan ayaa waxaa soo wacday ayaan xirsi, waxaynu ku tiri aniga subaxdi iskuul ayaan leeyahay, waana ka tegay xaafaddii ee ogow. Ayaan Maryan waxay u sheegtay in ay subaxii iskuul leedahay, ayna u imaato labada cunug iyo guriga. Maryan waxaa ku sii batay fikirkii iyo welwelkii, ilaa iyo haatanna Axmed telefoonka kama qabanayo. Maryan tala ayaa ku ciirtay. Maryan waxay ka fikiraysaa sida ay macquul ku tahay in ay ayada murugadan iyo dhibaatadan ku dhex jirto, Axmedna uu damaashaad iyo farxad iyo aroos horle uu ugu jiri karaa. Waxayna daqiiqad gudaheeda ku ilowday wixii noloshooda ay farxad isla soo qaateen, isla markaasna waxaa qalbigeeda ku abuurmay ciil iyo caro oo ay u qaaday Axmed, maadaama ay Maryan wiilkeedii curudka ahaa ay isbitaal kula jirto. Labadii kalena cid u cideynaysa aysan jirin. Maryan wiilkii oo weli xanuunsan ayay isbitaalkii kasoo bixisay, waxayna keentay xaafaddii. Waxay aheeday 3 maalmood kadib guurkii Axmed. Maryan markii ay adeeg ka doonatay miis ay dadka xaafadda ka iibsadaan hilibka iyo qudaarta, waxay dhegaheeda maqleen hadal ay ku sheekaysanayaan dumarkii goobtaas joogay. Hadalkaas oo ahaa Maryan way maseersan tahay, way maseersan tahay. Markaas oo ay maskaxdeeda gelgeleen erayadaas iyo rafaadkii ay ka qaaday wiilkeedii yaraa ee isbitaalka ay la gashay. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay aragtay Axmed in uu yimid isaga oo wata macaawis qurux badan oo sabar cadaan ah, oo inta joodari dhigtay geed talaal guriga dhexdiisa ku yiilay gadacad u jiifo, isna kala bixiyey hurdana meel dhexe u marayso. Waxayna qaadan weysay in uu Axmed sidaan samayn karo. Waxaana ku sii batay caradii iyo xanaaqii ay u qabtay Axmed. Maryan ma uusan joogin miirkeeda, waxaana dabka u saarnaa biyo baasto. Maryan waxay dabka kasoo degsatay biyo baasto oo karkaraayo, waxayna halmar ku shubtay Axmed oo hurdaayo. Axmed oo geedkii hoos jiifo ayay biyihii karkaraayay halmar ku shubtay. Sidii nin geel horaayay ayaa sawaxan iyo buuq isqabsaday gurigii. Dadkii xaafadda ayaa isku soo baxay. Maryan way xasuusataa maalinkaas wixii halkaas ka dhacay. Waa waxa kaliya ee aan marna niyaddeeda ka go'aynin. Waa sababta ay maanta xabsiga ugu jirto oo ay qaraabadeeda ku soo xireen. Maalinkaas ay ninkeeda dhibaatadaas u geysatay ayaana ugu dambeysay guud ahaan qoyskeeda. War iyo wacaal waxaa maanta uga qaalisan baqshadan maanta loo keenay. Waxayna baqshadii u kala furtay si feejignaan ay ku jirto. Ayadoo aamusan ayay ku bilowday akhriska sadarka koowaad, ka socoto Axmed Sheekh Cabdullaahi, ku socoto cid walba oo ay quseyso.
waxaan ahay qof dhibana ah misana og sababta loo dhibaatay jirkeyga uu idan qanaaya oo waxaan dareemayaa xanuun igu filan balse ma ogi in aan ahay dhaawac dunida ugu halista badan balse waxaan ogahay in aan ahay dhaawac dunida ugu nasiibka badan ma dhihi karo waxa dhibkan ii geystay qof cadowgeyga ah waxaan ku dhiiran karaa qayb jirkeyga ka mid ah ayaa waxay si aan ku talagal ahayn dhaawac ugu geysatay qayb kale oo jirkeyga ka mid ah oo iyada waa aniga qayb jirkeyga ka mid ah mar waa aniga caruurteyda hooyadood marna waa saaxiibteyda koowaad ee aan taariikhda samaystay xaggeyga dhaawacan waxaan u arkaa in uu laba uun mid yahay hadyad ama abaalmarin kow waa abaalmarin laba waa canaan haddii ay tan hore tahay aad ayaan ugu farxay lix sano oo aan isqabnay maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay hadyad isiiso haddii se tan dambe ay tahay saaxiibtay haloo sheego canaanteeda aad ayay u kuloshahay caafimaad ahaan ma aqaani sida aan noqon doono balse waxaan mar walba ka fikirayaa sida ay ilmahayga noqon doonaan dhaawaciiga kadib warqaddan uma soo qorin in aan cid gaar ah uga sheekeeyo nolosha qoyskayga balse waxaan u soo qoray maadaama ay arrinta qoyskayga maalmahan noqotay mid wax layska weydiiyo waxaan rabaa in aan qoraalkan ku beri yeelo xaaskayga qiimaha badan waxaana ka hadlayaa hooyada ugu dulqaadka badan ee dunida run ahaantii way sharfan tahay ammaanna igama aha oo taas waan ka afeeftay waxaana rabaa in aan aniga darteyda aysan xaaskayga wax ciqaab ah aysan ku mudanin haa sidaas baan doonayaa waxaana ka codsanayaa ciidamada qaranka iyo maxkamadda intaba sidoo kale odayaasha aan qaraabada nahnay ee arrintan gacanta ku haayo in ay xaaskayga xurnimadeeda siiyaan ma aysan dhammaynin maryan akhrinta warqaddaas oo nafsadeeda ayaa u ogolaan weysay intaas ka badan in ay akhriso waxayna bilowday in ay istusiso dhammaan ficiladii ay ku kacday oo ahaa dhammaantood kuwa qaldan waxayna nafteeda u aqoonsatay in ay tahay dembiilaha dunida ugu halista badan subaxii dambe markii maryan maxkamadda lasoo taagay wuxuu garsoorihii goobtii ka akhriyey qoraalkii uu axmed soo qoray waxaana wada ilmeeyey dhammaan dadkii dacwadda ka soo qayb galay waxa uuna garsoorihii maryan weydiiyey hal su'aal oo ahayd maxaad ninkaaga u gubtay maryan iyadoo indhaheeda ilini ka socoto ayay goobtii soo istaagtay waxayna hadalkii ku bilowday garsoore maanta isma difaacayo waxaana ka shalaynayaa wax walba oo tegay burburka qoyskayga waxaa igaaga daran midda nafsad ahaaneed ee soo gaaray qoyskeena kaas oo baaqi ku sii ahaan doona inta cimrigeena ka dhiman waxaan rabaa in aan hal arrin uga faa'iidaysto goobtan dumarka ayaan rabaa in aan xaqiiqda ogeysiiyo waan ogahay in aanan ahayn qof waana laga qaato balse soomaalidu waxay dhahdaa indho runta ayay ku ooyaan dumarow raggiina ka dambeeya dumarow maseerku marka ugu horreysa waa xanaaq marka ugu dambaysana waa shallay fiicnaan laheeda halka uu maanta dareenkayga joogo in uu dareenkiina joogo u fasaxa raggiina wuxuu ilaahay u xalaaleeyey nolosha iyadaa iska gaaban ee samir u yeesha waa idinka dulqaadkiina waxa dunida lagu joogo si walba oo uu ninka ragga u qurux badan yahay hooyo ayaa dhashay si walba oo uu caqli badan yahana waxaa u dhaxday gabar gaariya oo aad u xikmad badan si walba oo uu geesi u yahana waxaa la dhalatay gabar oo ku dhiiragelisay guushaas idinkuna dumarow sidaas baa sharaf ku leedihiin waxaana kun jeer ka raaligelinayaa bulshada aan ka dhashay iyo qaranka aniga aan tirsado falkii naxariisdarada ahaa ee aan sameeyey oo dumarkeena oo dhan maanan ku metelin cafis ayaana ka dalbanayaa ninkayga iyo cid walba oo arrinkan ay quseyso sidoo kale waddankaygana cafis ayaan ka dalbanayaa maryan waxaa la siiyey xorriyaddeedii balse looma soo celin farxaddeedii iyo sumcaddeedii su'aalaha aysan ka jawaabi karin waxaa ka mid ahaa haddii ay carruurteeda weydiiyaan hooyo aabba maxaa ku dhacay ama maxaa sidaas ugu gashay aabbaheen mar kasta oo ay wejiga seegeeda aragto waxay la hogataa tiiraayo iyo ur ku taalo dulucda sheekadu waa inaan falka aad fal kale kaga jawaabaysaa reebin raad xun oo kale dulqaadka iyo samirkuna yihiin balaayayaasha loogu gudbo marxaladaha adag ee naftaada soo food saara sheekadan waxaa ka daawanaysaan janaalka qarnijoog waxaana idiin soo gudbinayaa anigoo ah cabdisalaam xuseen cali sheekadan haddii aad ka heshay lexar sidoo kale video